markii dambe loo yeeray ayaan ku jiray Bagati oo Kibilkaad casumaadda ka helay ayaan ku jiray. Runtii gabdhaha oo Bagati isugu yimid waxay fursad waxay heleen tii cartaa horey loo maray. Hadda waa la socotaa mataqaanaa gabdhaha waxay la baxeen beesha lixaad inay yihiin, beel gooni inay yihiin, maadaama ay ka baqaayeen mataqaanaa awood qaybsiga. Raggii in markaas gabdhihii mataqaanaa ii sheegay meesha awooddooda ay ku yaraato waxay la baxeen beesha lixaad. Marka runtii Bagati waxaa lagu guuleystay gabdhihii markaas dagaalna diyaar bay u ahaayeen, labadeen diyaar bay u ahaayeen, kaalin fiicanna waa ka qaateen. Waa la badnaa, gabdho badan ayaa kasoo qayb galay oo runtii siyaasiyiin ah oo runtii oo muxuu ahaa ishee gabdhaha oo tiirka ama ubadhaxaad ku ahaa mataqaanaa ishee ee horumarka gabdhaha Soomaaliyeed ama tan nabadda Soomaaliya taasho mataqaanaa wax badan kasoo shaqeeya ayaa kasoo qayb galay. Muxuu ahaa ishee ee kootadii haweenkana mataqaanaa intii hore ay lahayeen inteeda kun baa loogu kordhiyay, laakiin wax oo mataqaanaa laakiin meesha oo dadka ay runtii mataqaanaa lagu soo kala hayay waxay ahayd in Bagati aheyd haba ugu horreeya markii beelaha markii lahataa ha ugu horreyso beelaha oo mataqaanaa kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Annaga sidii mataqaanaa 7 gabdhood ayaa la rabay meel walba inay keento. Meeshii ugu horreysay waxay mataqaanaa Koonfur Galbeed ayaa ahayd. Todobadii gabdhood miiska ayaa la soo saaray, anna waxaan la sib walay gabdhahaas ka mid ahaa. Bilaa horta runtii markii aan rabtay mataqaanaa sanadahan dambe siyaasadda haweenka sare ayay maraysaa, wax badan ayaa isbedelay. Runtii markii heerkii la joogay shalay iyo kaalmaanta laba mowqif ay kala yihiin. Gabdhaha hadda siyaasadda si fiican bay ula qabsadeen, baarlamaanka ka dareemi kartaa xawliga anaga aan ku leenahay. Haddana waxaan rabaa in hore loo sii socdo mataqaanaa meesha aan lagu hakeeno, laakiin hadda kaalmihii ugu fiicnaa even raggeena Soomaaliyeed mahaday dhinaceen ay ka mudan yihiin, way arkeen waxqabadkeena, way arkeen haweenka Soomaaliyeed la'aantooda inuusan ragga waxba u socon karin. Because annaga wax walbo ay mataqaanaa raggeena ay keenaan haddii ay ismari waayaan hataa go'aamo alla go'aamaday qaadaan waxa fulinayay gabdhaha Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Marka haddana mataqaanaa hore rana usii socono. Runtii caqabad badan waa iska jiri, waa ogtahay mataqaanaa ibn hataa raggeena mataqaanaa sida beelaha oo kale kuma faraxsan inay mataqaanaa gabar wax ay u noqoto, laakiin haddana waa la ilbaxay. Nin walba wuxuu ku fikirayaa siday gabar mataqaanaa hoggaan ugu noqon lahayd ama gabar mataqaanaa ii sheega oo xilka ugu dhiiban lahaa. Hataa odayaasha haddana yaa ilbaxay, waxay ogaadeen mataqaanaa ii sheega gabdhaha mataqaanaa kaalinta ay ku jiraan iyo waxtarkooda way ogaadeen. Annaga halka haddii aan lahayn mataqaanaa ishee Koonfur Galbeedna si number one ayba ka tahayba, number one ayba kiya adbaa gabdhaha. Bal in Bagati fiiri Jabuuti arag ee arag haddeer waxa soo socda arag mar walba mataqaanaa kaalinta kootada gabdhaha halkan mataqaanaa Koonfur Galbeed waa ka diyaar. Dhawaan Alleeha mataqaanaa halkan fursadan ugu faa'iideysanayo qoyskiisa iyo intuu ka tagay Ilaahay naxariista jannaasi ayaan wada soconay. Waxaan qado ku lahayn mataqaanaa guriga oo saacid ayaan qado ku lahayn. Marwadiisa ayaa mataqaanaa ani qaday igu casuntay Caashi Xaaji Cilmi, gaarigayga ayaan watay guriga. Markaan tegay xildhibaankan waa iga dambeeyey, meeshuu igu yimid anoo taagano baarkin ka gelaay soo dhigaan dhahay. Alxamdulilah, alshukrulahi, hooyo Soomaaliyeed oo askarta aad ugu roon ayaa lahay, askari Soomaaliyeed oo dabla ayaa badbaaday ani. Askarigaa mataqaanaa ilaahadlahay waxbuu iga rabay, wixii mataqaanaa damca inaan siiyo iyo gaarigii aan rabay inaan galo. Weliba gaarigii keyga ma ahaa mataqaanaa, waxaan rabay gaarigii xildhibaanka inaan ugu tago aan iswareysana ayaa rabay. Isku mabda ayaa ahayn. Ninkii mataqaanaa shan cad ayuu noqday, anigana mataqaanaa suxun ayaa u dhaawacmay, calooshayda banaanka imaaday, laakiin waqtigiigama gelin. Ilaahay ayaa mahadda lahaa. Waxaa mataqaanaa isla markiiba Maxamed Yuusuf ayaa la ii geeyey, isaga ayaa iqalay. Then after waxaa la ii geeyey dowladdii markaas joogtay oo ra-iisul wasaaraha ahaa Saacid, waxaa la ii geeyey dowladda Turkiya, waa la iga sii waday. Waxaan tegey Ingiriiska waa kasii tegey, Geneva ayaan tegey. Anoo dhaawaca waxaa isla kulnay Cabdiweli, ra-iisul wasaarihii markaas joogay. Cabdiweli ayaa meesha u tegey Geneva, anoo caafimaad u tegey. Sidii wuxuu igu dhahay, diyaar ma u tahay haddeer? Saddex su'aalood ay weydiiyey ra-iisul wasaaraha Aamin Maxamed Muuse, aniga Aamin Ilaahay la yaqaanaa. Qaranku kama baahmo, waa lagu rabaa, waa lagu tabayaa, diyaar ma u tahay adoo hadda saas dhaawaca inaad Soomaali ka shaqaysid? Markaasaan ku leh ra-iisul wasaaraha diyaar ah. Alxamdulillah, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu isoo kaxeeyey.
waxaan ka qayb galay mataqaanaa qolo oo markaas heesasha oo ku jira kismaayo ayaan isla markiiba aan tagnay anoo sidii dhaawac u ah kuwaasana waddan kale mali waddankaana aan leeyahay marka cabsina ima gelin mataqaanaa dadkii qarax lagu sameeyey kolley wixii wax qarxin jiray waa la yaqaanaa qaraxaasaa nagu dhacay annaga laakiin aniga cabsi ima gelin marka gabdhaha soomaaliyeed ee tasteyda waxay tusaale u tahay geesinimada ayay tusaale u tahay muwaadinimada ayay tusaale u tahay waxay tusaale u tahay inaan waddan kale lahayn annaga waddankaas baan leenahay si aan ka dhigano way annaga waxaan soo aadnay halkaa doorashada loo soo aaday dowladda sideeda waxay ku dhisantahay 4.5 muxuu ahaa isheeg doorashadii dadban ayaa soomaaliya ka bilaabatay markii hore waxaa islahayn muxuu ahaa isheeg waa ka baxdeen tii oo halka oday intuu wax soo sixdo qofkuu rabo ama qofkii markaas dhaqaalo badan keliya ayaa mataqaanaa kuraasta kusoo baxay waa laga baxo 51 qof ayaa mataqaanaa ayaa laga rabay beel walbaba halkaana imaanay kambeenkii ugu weyna ayaa sameeyey oo dhinac walba leh inkastoo kambeenkiiga a local harin oo mataqaanaa qoomiyadda ku nool koonfur galbeed kulli way itaageersanaayeen halkaana iskeenay mataqaanaa waa lii abuusgareeyey si xunaa la ila dhaqmay idaacad walba waa ka hadlay safaarad walba waa u dacwooday waa shaqay weysay ilaahay subxaana qaadirkan waa aaminsanahay iyoma aysan qorneyn laakiin 37 cod ayaan keenay ani waxaa la ii ogolaaday inaan 24 cod ayaa la isii markii dambe waxyaabaha iigu yaab badnaa oo nolosheed aan iloobay waxay tahay ergadeed raggii irag ka mid ah wiil yaro 20 jir ah ayaa lahay yaa codeyn hala istaaga wiilkii istaaga aawa idhigaaga id ma haysto maxaa dhac waa laiga qaaday marka saas ay tahay haddeer dacwad kama qabi maanta waxaan filayaa ii sheegay cadaalad inaan helno especially gabdhaha soomaaliyeed inay cadaalad ay helaan because waddanka annagaa laf dhabar u ah annaga la-aanteen wax hagaagaya ma ahan annaga waddanka iska xuquubs ayaan ku soo dhisnay mid oo dadka ay ka yaabisa waxaad ani aan sameeyo oo aniga taariikh laba ilaabaan ay ugu tahay aniga kalluumaysi aan noqday halkaanaan fiiriy intaan fiiriy maxaa ku hagaagsan waay waayo cadaalad darraa laigu sameeyey iyo kursigaa la ii diiday iyo ingiriis baa ku naqataa ceer baa abalgaraysaa kuma fikiro aniga waddankan inuu mee badan yahay dowladdan uusan wasiir iyo xildhibaan aysan ahayn yaan weligaa aaminsanaa haddana waa aaminsanahay aniga markii halkan burburkii ka dhacay isxooggii ka dhacay afduubashadii ka dhacday waa baxo aniga baddaas ayaa mataqaanaa ocean indianka ayaa mataqaanaa yaan rasikh ka raadsaday laba dumood ayaan gatay laba matooroo yamaha ayaan iibsaday waxaan rabay inaan ku faano gabadhii ugu horreysa oo soomaaliya oo kalluumaysi ah ayaa noqday saanoo malaayiga lasoo baxaayo weliba doonti saarnahay badanaa ka dhacay isbedelo badan ayaa ka dhacay odayaasha isbedel badan ayaa ku dhacay runtii horta oday soomaaliya meel walba uu joogo hambali ayaan leeyahay because waxay ogaadeen wax annaga aan samayn karaa ayay ogaadeen waddanka annaga waxaan ku yeelanay wasiirka arrimaha dibadda kursiga xaaji cadle sheeg waa ogeyd soomaaliya wasiirka haweenka keliya cad yaroo ragga ka soo go ayaa nala siin jiray keliya laakiin wasaaradka annaga awood uma lahayn maanta waa arkaysa muxuu ahaa isheeg marin qaasim waa arkaysa u shaqaynaysa waad ogeyd waa arkaysaa muxuu ahaa isheeg wasiirka muxuu ahaa dekedaha marin aweys marka annaga sidii hore malihiin odayaasheennina waa ilbaxeen ma lagu jira haddeer fiiri 2020 ayaa la maraya 20 wagga ayaan u soconnaa annaga ninka odayga mataqaanaa shalay gabar keenay iyo ka nin oo mataqaanaa wiilka meesha geystay oo dhaha mataqaanaa beesheeda gabar ma imatanayso waagaas waxaas waa laga tegay haddeer waddanka annagaa iskale waddanka annagaa u damqanna waddanka annagaa dowladnima rabna annagaa idinka annagaa idin gubaabina annagaa guryaha idin dhaqna annagaa idin dhalna annagaa noo annagaanagaa mataqaanaa jirkeena idin siina oo muxuu aha isha ilmaa naga dhashaan annagaa usoo taagan marka gabar wax matanaysa iyo gabar reerkiya gabar wax loogu dhihin iyo waddaas waa laga tegay